asalaamullahi calaykum waraxmatuullahi tacaala wabarakaatu waxaanuu wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada tebinteena xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janalkeena qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo aad u danaynaya in dhulka beeshiisa ay degto laga xoreeyo ururka al-shabaab iyo dad badan oo arrintaasi ku dhaliilay kornel yuusuf cabdi cali tuke <us> oh, oo horay somalilan ay ugu eedaysay inuu xasuuq ka geystay dhulkooda ayaa lagu xiray dalka maraykanka xilli eedeymo culus uu wajahayo warar dheeraad da ah oo laga helayo xubno ka tirsan villa soomaaliya oo aad isugu haya xilal muhiim ah oh, oo horay loogu kala magacaabay xubno ay kala wateen iyo arrintaasi oo digniin culus laga soo saaray in khatar amni ay keeni karto koobka xiisaha badan ee adduunkana maanta waxa uu ka furmayaa dalka qatar haddaba maxaadan la socon oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato koobkaasi warbixin gaar ah ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa sidoo kalena waxaana halkan idinkugu hayaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaa gool siyaasadeed cajiib ah uu ka dhaliyey mucaaradka xilli shaqadiisa uu iska sii wato muddo kororsina uu samaystay muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir sabscribedhe gambaleelka fro like share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inogu reebtanaha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay oaad ku maadsantahay lajoogitaankaaga lyke dheh muuqaalka groubyada whatsappa iyo facebooka inaad ku sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa axad taariikhdu ay ku beegan tahay labaatanka bisha novembar sanadka labada kun iyo labayo labaatank waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu dhaliilay in uu ku soo uruuray inuu ulole xooggan u sameeyo in deegaanada uu kasoo jeedo oo keliya laga xoreeyo ururka al-shabaab islamarkaana dad badan oo siyaasadda madaxweynaha dhaliilsan ayaa weji kale u yeelay socdaalkii uu ku tegay shalay madaxweynaha furmaha dagaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku guda jiro safar uu ku marayey saacadihii aynu kasoo gudubnay furmaha dagaalka ee gobollada dhexe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray wisil gobolka mudug halkaasi oo lagu soo dhaweeyey wisil waxaa madaxweynaha kaga sii horeysay maxaas oo shalay uu tegey isla markaana soo dhaweyn uu kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka hirshabelle iyo xubno kale oo ka mid ah labada gole ee dowladda federaalk soomaaliya ku matela gobolka hiiraan wisil waxaa madaxweynaha a wafdigiisa kusoo dhaweeyey boqolaal shacaba ciidamo aad u diyaarsan madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi waxaana ujeedka uu ahaa in madaxweynaha uu dhiiro geliyo dagaalka ka dhanka al-shabaab madaxweynaha ayaa shacabka reer wesil ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii ay iyagu iska xoreeyaan kooxda al-shabaab iyagoo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda ciidan ee wisil uu ku arkay aysan haysan shabaab oo dhan haddii laysku keeno haddii aysan hagar jirin xarardheere lama xorayn weyn ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud wiilasha ciidanka ah waxaan leeyahay garaaddo sharaf iyo karaamo shabaab ayaynaga jirtaa waxaan ballan qaadayaa inaan bilad geesi ah idiin xiro intiina mutaysata haddii cadowga aada ka guulaysataan maanta diyaarad ciidan ayaan ku imid xor manihin ee aan is-xorayno ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ayaa ciidanka wasiil jooga kula dardaarmay in kulanka kanxiga ay isugu tegi doonaan xarar dheere oo magaalo xeebeed muhiim u ah gobollada dhexe taas oo abid shabaab ay haysteen intii ay soo baxeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana si gaar ahaaneed ugu baaqay in dhulkaas la soo celiyo al-shabaabna laga saaro dadka siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhaliilsan waxa ay leeyihiin madaxweynaha waa madaxweyne soomaaliyeed muxuu u tegi waayey meelo kale oo ka mida gobollada dalka si uu dagaalka u dhiirageliyo sida koonfur galbeed soomaaliya iyo jubbaland lama se oga in madaxweynaha arrintaas ay u qorshaysan tahay iyo en kale cornel yuusuf cabdi cali tuke oo horay somalilan ay ugu eedeeyeen in uu dad badan ku laayay dhulkooda ayaa lagu xiray dalka maraykanka dembi baarayaasha maraykanka ayaa xiray sarkaal horay uga tirsanaa ciidamada soomaaliya dawladdii maxamed siyaad barre allah unaxariistee kaasi oo dhawaanahan ku noolaa dalka maraykanka gaar ahaan magaalada springfield ee gobolka virginia baaritaan ay samaysay waaxda amniga gudaha mareykanka ee homeland security ayaa lagu sheegay in corneel yuusuf cabdi cali oo loo yaqaano tuke uu xadgudubyo ka dhanac xuquuqul aadanaha u geystay shacab soomaaliyeed sanadihii kun sagaalboqo iyosideetanki iyo wixii ka dambeeyey kuwaas oo ay ku jiraan dilal sharciga ka baxsan jardil arxandaro iyo xabsiyeen aan sharci ahayn telefishinka c n n ayaa warbixin uu sameeyey labada kun iyosagaal iyo tobankii ku sheegay in tuke uu ahaa darawal ubeer dhammaadkii sanadkan xeerbeegti ku sugan virginia ayaa cornel tuke ku heshay inuu jirdil u geystay nin xilligaas ahaa xoolo dhaqato waxaana dhibanaha ay ku abaal mariyeen lacag gaaraysa shan boqol oo kun oo magdhow ah cornel tuke ayaa markan lagu soo oogay dacwad dembi dembi baarayaasha ayaa sheegay khamiistii in lagu xiray springfield dembi baarayaasha homeland security ayaa sheegay in tuke uu gaashaanle sare ka ahaa ciidamada xoogga dalka xilligaasi uuna ahaa taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed soomaaliya intii u dhexaysay mey kun saaa boqosideetano toddobadii ilaa iyo julaay kun sagaal boqo sideetan i sideedii xilligaas oo dalka uu haystay maxamed siyaad barre in kastoo qabashada yuusuf cabdi cali aysan soo celin karin xanuunka la tuhonsan yahay in uu u geystay dhibanayaasha xadgudubiyadiisa xuquuqul aadanaha haddana waxaan rajaynayaa inaan aragno isagoo ka jawaabaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyada foosha xun ee nabadda siin doonta dadkaasi ayuu yiri drek gordon oo baaritaan homeland ay samaysay isagu soo bandhigay natiijadiisa waxaana uu sheegay in tan iyo labada kun iyo saddexdii ay baaritaano xooggan hayeen islamarkaana ay hadda doonayaan in ay sameeyaan baaritaano intaasi ka fog waxaa lasoo xiray in ka badan afar boqol iyo siddeetan qof oo loo haysto axadgudubyo la xiriira xuquuqul aadanaha waxayna heeshay amaro musaafurin ah oo qaar ka mida dadkaasi lagu fulin doono kornel tuke xariggiisa waxaa aada ugu faraxsan reer somalilan villa soomaaliya xubno badan oo xilal ka haya ayaa la ogaaday inay isku khilaafsan yihiin hanaanka xilalkaas ay hayaan ay xilal kale ugu sii dhex raadin lahaayeen dad iyagu ay wataan cabshir bukaari iyo xubno kale oo mahad salaad uu ka mid yahay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa laga soo warinayey inay aada isugu hayeen xilalka dowladda qaar sida loogu kala magacaabayo shaqsiyaad dhawra isla markaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in shaksi walbaa uu doonayo qofku isaga uu wato in loo geeyo meel dhaqaalo fiican leh tani waxa ay gebi ahaanba ka hor imaanaysaa nidaamka dowladnimada iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud labadan shaqsi ay u yihiin milkiilayaal uusan ka hadli karin habayaraatee wixii ay miiska soo saaraan koobka adduunka ee fifa waa tartan kubadda cagta oo caalami ah waana mid ka mid a dhacdooyinka isboorti ee ugu waaweyn adduunka xubnaha xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta fifa ayaa afartii sanaba mar ku tartama horyaalka koobka adduunka horyaalkii ugu horeeyey ee koobka adduunka ee fifa waxaa la qabtay kun sagaal boqol iyo soddonkii tartankan ayaa waxa uu yahay tartan afartii sanoo mar la qabto wuxuuna uusan dhicin oo keliya taariikhda dunida marka la eego kun sagaal boqol afartan io labadii ilaa io kun sagaal boqol afartan iyo lixdii fifa wol cap ayaa ah dhacdo si weyn loogu tixgeliyo caalamka waxaana daawada ugu yaraan saddex dhibic shan bilyan oo qof oo dunida dacladeeda ku nool taasi oo ah kalabar marka la fiiriyo dadka dunida ku nool iyadoona <muchan>, koobkan uu yahay koob labada laba kun laba iyo labaatanka lagu qabanayo markii ugu horeysay dal carbeed markii ugu dambeysay labada kun iyo sideed iyo tobankii waxaa qaaday xulka faransiiska iyadoona loo arko in tartankan uu yahay tartan aad iyo aad u qiimo badan islamarkaana qeybaha kala duwan ee caalamka al aada looga diyaargaroobay in la daawado guud ahaan waa naga intaa tabinteen xogihii ugu dambeeyey ee soomaaliya ayaa caalamka muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno nabad gelyo